بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل وعنا ونكسن داود يا العيد العافية. كل عام وأنتم بخير. برامج أيها هل كان إذا جت بدونا ونقول هلا قلني إن سجارة فرحدة مناسبة عيد أو قلق يبقى هذا النوع عرورتا بركة عياشة كنا الدولة كما قال هذا مقدس شو وحنا برامج كان تاب قلنا يسا عرودة عالمي جاه لقوم جعابو فاستي فاشيون وأنا برامج كفرحدة عيد يسيدو كله وانا داود يال برامج ان سيجار او قطالا قلنا ان عرورت برق عياشا اه كنو الدولات كما قالا دا مقدشو انا غفرحنو هاد يدان او قطالا قشاي عروضا عالميقا اي فاستي فاشيان يدونا قردو عرورتاني ان قدون سيد دونا سيدو كاتان لنبرا اي قبصة دونان دارين كودان اي كهد بدونان daawdiyal markan waxaan ugu dagaalayna barnaamijkeena caruurtaana aad u jeedaan waa caruur ku nool duleedka magaalada muqdisho mid kamida kaamka ku yaala waa caruur xanuunsan marka anaga dhanka hadalka iyo maana ku badineyno aabahood oo la taagan aan wareysan doonaa isagoo xaaladda caruurtan ka hadli doono sidoo kale aan ku wareejin doono hadiyada ay ugu talagashay caruurta caalamiga ah ee fast fashion rahim anigu waa saleeban abdullah maxad oo iga xanuunsan ciyaalkan walaalahay soomaaliya waxaan ka doonayaa hii iyo hoolba inay ugu garab qabtaan ayagoo yar ay iga xanuunsadeen waxaan u baahanahay caawinaad garab wax walbo hay-adaha samafalka soomaaliyeed waa taxadartaan maadaama anta ciidda la joogo maalinta koowaadna ay tahay carwada caalamiga ah ee fast fashion idin kugu talagashay inay munaasabada ciidda idinkula qayb qaadato waxay idinku wareeji doontaa hadiyado dhar ah oo igu talagashay in caruurta ku nool kaamka ku yaala magaalada guleedkeeda ay uga qayb qaadato farxadooda waa mahadsan tahay waxaa maantana lagu wareejinayaa dharkii ciidda caranfo inoo lagu talagalay walaalahayna ay hadiyad ahaan noogu keeneen waana ka gudoomeynaa waa mahadsantihiin tani waa carwada last fashion oo ka mid ah carwooyinka sida tooska ugu shaqeeya muqdisho waxayna muqdisho ku leedahay dhowr xarumood oo ay ugu talagashay in bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu qabtaan adeegyadoodii qaybaha kala duwan ee carwadan marka aad soo gasho waa kuwa bilic ahaan soo jiidanaya qofka waxaana carwadan maamulka ay ku tilmaameen in guud ahaanba ay ka heli karaan agabyada kala duwan ee ay u baahan yihiin bulshada sida rag iyo dumar Yeah.
magacaygu waa xasan maxamuud siyaad kambaniga magaciisu waa arwa last fashion waxaan keenaa jamlo iyo tafaariikhba sida dharka ragga saraawiisha shaararka oo jamlaha ku keenaa iyo shumacyada iyo daahyada tafaariikhda waxaan keenaa cabaayadaha cambuurada toobabka dharka caruurta waxaasoo dhammaan keenaa macaamiisheenna sidaa kastoo ay jecel yihiin aan ugu adeegnaa marka waxaan leenahay macaamiisheenna soo dhowaada xilli kasta bares macquula iyo qaab kastoo aa qanci kirta insha allah. Hadda qaybta ragga oo kale baan su-aal usoo qaato waa bakaaraha iyo jumla lagu bixiyaa inta waa saa ujeedaan daahyada roominka oo gobol roomin waxaa la keeni jiray oo chinaha oo badan aan tayo badnayn isagoo qiimo bares macquul aan ku keenay isagoo turkiya oo qiimihiisana usa badnayn marka waxaan leenahay soo dhowaad weliba macaamiisheenna iyadoo soo dhow awgeed waxaan sameynay qiimo dhimis boqolkiiba sodon. qaybihii hore ee barnaamijkeena loogu magacdaray farxadda caruurta ee munaasabadda ciidda iyo sidoo kale carwada caalamiga ah ee fast fashion ayaanu ku gudi jirnaa daawadayaal ciid mubaarak ayaan idin leenahay meel walba joogtaan markana waxaan u gudagalayaa in caruurtaana aad ku da-da yar maamooyinkoodana maxay ahayd gacmaha ay ka hayaan maadaama anta ciid ay tahay halkaan ku suganaha ay tahay duleedka magaalada muqdisho mid ka mid a kaamanka ku yaala aadan ismaa caamir maasha allah waa mahadsan yihiin ilaah waa umahadda leh kheera urajeyhina waa mahadsan yihiin maasha allah walaalihiina oona siiyeen dharka iidaysiya waa mahadsan yihiin caruurta waxay gaarayaan maasha allah waa wanaagsan yihiin laba caruuraa igu jirto ilaa ciyaalkan alxamdulillah waa mahadsan yihiin maxaawa maxamed xasan aa ledhaa maasha allah laba cunug a hal gabaraa ii gashi waa alxamdulillah waana mahadsan alxamdulillah kheeraan i rajeynaya bal carwada maxaa leedahay carwada waa si fiican ugu mahad celiyaa maasha allahaan leeyahay aada xaliim ibraahim maxamed mahadsanid dadka walaalahayga ah oo ilaahay garabka naga siiyey waa mahadsan yihiin dhad ciidadka ciyaalka noo siiyeen magacay waa maxamed cabdiraxmaan maya galaale dharkaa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 
لنا يا tani waa carwada last fashion oo kamida carwooyinka sida tooska ugu shaqeeya muqdisho waxayna muqdisho ku leedahay dhowr xarumood oo ay ugu talagashay in bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu qabtaan adeegyadoodii qaybaha kala duwan ee carwadan marka aad soo gasho waa kuwa bilic ahaan soo jiidanaya qofka waxaana carwadan maamulka ay ku tilmaameen in guud ahaanba ay ka heli karaan agabyada kala duwan ee ay u baahan yihiin bulshada sida rag iyo dumar magacaygu waa xasan maxamuud siyaad kambaniga magaciisu waa carwa last fashion waxaan keennaa jimlo iyo tafaariikhba sida dharka ragga saraawiisha shaararka oo jimlaha ku keennaa iyo shumacyada iyo daahyada
تفايرة وحنا كنا عبايدا عن برة توابك نركع عرورتا وحاسو لما كنا مع ميشي إن سيدا كستو إتشالينا وعدينا مركا وحلينا مع ميشي إن سيدا وعدا حل كستا بريس مع قولة يو قام استوى وانا كرتين إن شاء الله. Anda kau terus gak kelak soal soal atau wah perkara itu cuma lalu dia entah wah saya uji dan dah ya roaming ke awal roaming hal ini ciri China atau benda macam tu ya benih asal kau mau press makul aku kena soal Turki kau mesti nak usah benih mereka halenai soal dua boleh tak mengamishen يدو صوت وعوجيت وحسم إن قيمة دميس بغل كيبا صوت. وحال يرادة سعر محمود محمد وحان كميت أهاي أنا أهاي قدومي كام كمصلح فولين وحان كوب أم هذا علنا يا سام نيوز سيد أيار أي نوسيين إيدا أي نوسا وأنا قا ججبنات ما دام عيالك أي نو إيدين وأم هذعلنا يا إن وحين كوجت هلا جلي إن هديدا معروفتنا أذن تير لبوسية على بيا مرت بعيدة عروضة فاست فاشيون كورنا يدنا عروضة فاست فاشيون وأم هذعلنا يا ما يقول كانت عيد ويو عيدين الماء يركع وسلا سين برنا وقيب جلا يعني عيدا وذل هذا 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 وحد كور بحس ما دام بدونها كان تنا تهاي عروف تكون حالة دود كور حالة دود غار سفي عن وغال غات سفي عن وقيب غاتين الماء أنا ولي وي أرضي هدي أدوح كلا أدنو وقت عبوري سك أنت أكين تاني أنت هذا نيد في عن كل لايا ما دام إذا وإحنا ماشي كهلين أقول قلنا إسكت جناين بركة عيال أنا حتى على فيرم بوايبه مرتبة ما تسيين عروضة إيه أنتي سو قرتو ولا له وأدعين إن عمري قد عمري سوبن الله كريم. هي بالفرين كلها تو بنسمي كده. هدي دتك وبدنيين هدي وح كله عن هلا الكرنو وارمنا عن كهلا إنه هدي ساس تاين أنت أنا أقوم هاد علنا. تنی و عروض لاست فاشن، آکمیدا عروی اینکه سید توسک و گوشقی مقدسه. و حین مقدسه کل اداره دار حرمات و ای اوجو تلاجشی امبلش دقیبه هدی کل دومن ای اوجو قبطان ادیگی دادی. قیبه کل دومن ای عروضان مرکه اساقشه و قو بله آهن سو جیدن ای قفک. و حنا عروضان معمول ک ای کت المامین این گوده هم با ای که لکران اجبیاد کل دومن ای او به هیین امبلش دا سید رقیه دمر. وعي وحسن محمود سياد كان بيني مقعد سوى عرو لاست فاشن وحن كنا كملو يتفارق با سيدا لك رجع سراويشة شعرك أو كملا هو كنا يشمع يد يدهية تفارق وحن كنا عبايدا عن برة توابك لك عرورتا وحاسو لما كنا مع ميشة إن سيدا كستو إتشالينا هو أدينا مركا حلينا مع ميشيرنا سود وهذا حل كستا بريس مع قولة يو قام استوى وانا كرتين إن شاء الله. هذا غير ترى جوكلات سؤال شو قاطو وبكارا يو كملا روبه هي
أنت وا نسوي جدًا داهية رومينك أو رومي وحالكين كده وشينا هوا بدر عن تجبني صدق قيمة برس معقول عنك يعني صوت تركي قيمة سنة وصبني مركا على ناي صوت بقى ولي بقى مع ميشان يدو صوت وعوجيت وحسم عندنا قيمة دميس بقول كيبا صوت داود البرامج كان وحوها برامج كده وانا برامج ذي كله أو أنت بدن عن إذا سو جد بيجرني وحونها برامج عروض عالمي جاه فاست فاشن وقلت لك شيء المناسبة عيد الأضحى وقاب قاعدة طع عروض تتن دن تير يكونوا الدولات كم قال هذا مقدس شامد كم إذا كان ممكن يكونوا ليهين عروض عن وحها هاين كوا عن أنت بدن كقاب قاعدة ما أنت مناسبة عيد أي جون هاتن عروض فاست فاشن يتي في قسم نيس أو ذي كرا هل كانوا gudoonsiyeen hadiyadihii ugu tala galeen in caruurtaan ay ku ciidaan waxaan guud ahaan taas ku soo gabagabeeyayna barnaamijkeena inta ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kala dhamaan aniga iyo saaxiibada kale ee iga caawiye waxaan kaga tageyna sidaas iyo nabad galiyo ciid mubaarak kula caan waantum beqayr tani waa arwada last fashion oo kamida arwooyinka sida tooska ugu shaqeeya muqdisho waxayna muqdisho ku leedahay dhowr xarumood oo ay ugu talagashay in bulshada qaybaheeda kala duwan ay ugu qabtaan adeegyadoodi qaybaha kala duwan ee arwadan marka soo gasho waa kuwa bilic ahaan soo jiidanaya qofka waxana arwadan maamulka ay ku tilmaameen in guud ahaanba ay ka heli karaan agabyada kala duwan ee ay u baahan yihiin bulshada sida rag iyo dumar حسن محمود سياد ومملوك حيجينك عروض لاست فاشيون اي مقدشو وهو ينو شاقي مرؤو ان لحد لي ان اي كانين جملة اي تفاريق مع عميش كحيران عروضا اي ينوكو تلمامي ان اي حلو والبو اي ديار ويهين اذي قيدة كلا دوبان اي عروض اي سو كردنيسو بسم الله الرحمن الرحيم وعي وحسن محمود سياد كان بيني مقعيس وعروض عروض لاست فاشيون وحان كان جملة اي تفاريق با سيدا دارك رقا سراويشة شعرك أو شملاً كنا يشمعية يدهية تفعيله وحنا كنا عبايدها عن برة طوابك درك عرورته وحاسو لما كنا مع ميشة إن سيدا كستو إتشعلينا وعدينا مركا وحلا ناي مع ميشة إن سودو هذا حل كستا برس معقولة يو قام استوى وين كرتين إن شاء الله qayb kale duuban ayay arwada last fashion ku leedahay muqdisho sida uu inoo sharxayo maamulka xigeenka arwada last fashion xasan maxmuud siyaad hadda qayb tarago ka baaq soo socoto waa bakara iyo jumla lagu bixiya inta waa sabjeedan daahiya roominka oo awl roomin waxa la keenay jir oo jeena ah oo badan aan tayo badnay asagoo qaymo baris macquul ah ku keenay soo turkiya oo qaymo sun u soo badnay مركا على ناي صوت بقى ولبا مع ميشان يدو صوت وعوجيت وحسب عنا قيمة دميس بقول كيبا صوت arwada last fashion waxay ka mid tahay arwooyinka ugu tayada fiican ee muqdisho ay ka hirgeliyeen qubro ganacsato Soomaaliyeed kuwaas oo diirada saaray sidii bulshada Soomaaliyeed ay ugu xaqabtiri lahaayeen baahiyaha kala duwan ee bulshadu ay qabto